waa galabnimo khamiisa taariikhduna ay ku beegan tahay 17ka bisha September sanadka 2020 ku soo dhawaada warka galabnimo ee shabakada Sirta Media. Siyaasiga Salaad Cali Jeele oo u waramay warbaahinta ayaa si kulan ugu jawaabay hoggaanka madasha xisbiyada qaran oo dhawaan eedeen culus u jeediyay madaxda dawladda federaalka Soomaaliya. Salaad Cali Jeele oo lagu tiriyay siyaasiyiinta caloshood u shaqeystayaasha ah ee lacagta ka qaata filla Soomaaliya isla markaana banaanka ka difaaca dawladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in madasha xisbiyada qaran ay iska horkeeneysa ummadda Soomaaliyeed sidoo hadalku u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in hoggaanka madasha xisbiyada qaran ay doonayaan in xilligaani la gala qalalaaso siyaasadeed oo hor leh. Siyaasiga Salaad Cali Jeele oo hadalkiisa sii wata ayaa wax laga xumaaday ku tilmaamay hadalkii ka soo yeeri madasha xisbiyada qaran ee ahaa in ay dhisayaan dowlad gaar ah haddii aysan dowladda ka shaqeynin arrimaha doorashada iyo deganaanshaha dalka, inaad colaad ugu baaqdo in ay dadku kala tagaan oo ay isfargaran waayaan inaad dhiirigeliso runtii waa arrin aad loogu xumaada, ayuu yiri Salaad Cali Jeele. Ugu dambeyntiin waxa uu hoosta ka xariiqay hadalladaas iyo digniinta aan loo meeldayin ay ka dhalan karta cawaaqib xumo loona baahan yahay in laga feejignaado. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhabaan hoggaanka madasha xisbiyada qaran ay si adag uga hadleen xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020-2021, iyagoo si gaara kaligitalisnimo ugu eedeeyay madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya shirka Filla Soomaaliya ay madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa sheegaya in ay kusoo biireen xubno kale oo dheeri ah. Wararka ayaa sheegaya in shirka waxa lay dib u bilowday ay kusoo biireen guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo siyaasiyaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Kusoo biirista Mahdi ayaa la sheegay in ujeedkeedu uu yahay in uu shirka ku matalo beelaha dega gobollada waqooyi oo aan lahayn maamul goboleed shirka u fadhiista, balse ma cadda sababta uu Mursal ugu soo biiray. Wararka qaar ayaa sheegaya in kusoo biirista Mursal ay muhiim tahay sababtoo ah heshiis kasta oo laga gaaro waxaa la horgeyn doonaa baarlamaanka, sidaas darteedna waxaa laga fursan waayay in Mursal uu tala ku yeesho qodobada lagu heshiinayo. Kusoo biirista Mursal iyo Mahdi ayaa sidoo kale taageero siin karta madaxweynaha xilli ay muuqatay in inta badan madaxda maamul goboleedyada isku aragti ka noqdeen qodobada ugu xooggana ee la isku hayo. Wararka ayaa sheegaya in qodobada ay isku raacsan yihiin maamul goboleedyada ay ka mid tahay in la yareeyo tirada ergada codeynaysa, in meesha laga saaro hanaanka xisbiyada, iyo in doorashada ay ka dhacdo hal magaalo. Dhammaan qodobadan ayaa u muuqda kuwo hal ujeeda laga leeyahay oo ah in maamul goboleedyada ay doonayaan in ay kaalin muuqata ku yeeshaan xildhibaanada cusub. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaabe Xuseen, haddana ama sharax u taagan xilka madaxweynaha maamulkaasi, ayaa ku dhow inuu isaga haro doorashada maadaama uu saaran yahay cadaadis dhinacyo badan kaga imaanaya. Cali Guudlaabe oo hadda kulamo ka wada magaalada Muqdisho ayaa cadaadiska ugu xoogan kala kulmaya beesha uu ka soo jeeday Abgal oo ku haysata inuusan waxba ku soo kordhinin muddadii uu xilka hayay marka laga reebo inuu musuqmaasuqay hantidii ummadda iyo weliba wax kasta oo la wada lahaa. Odayaalku Heba oo Muqdisho kula kulmay ayaa kula taliyay inuu doorashada isaga haro isla markaana cafis weydiisto ummadda reer Hirshabeelle oo khiyaanada qaran ku sameeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaabe ayaa hadda qudareynaya inuu isku soo sharaxo madaxweynaha Hirshabeelle iyadoo la ogyahay in xilka madaxweynaha uu xiran yahay beesha Xabaadle, wuxuuna damaca Cali Guudlaabe haddii uu hirgalo keeni karaa colaad iyo kala fogeyn ummadda reer Hirshabeelle, taasoo caqabad ku noqon karta heykalka maamul ee muddada lagu soo tiir iyo tacbeelay. Dowladda federaalka ayaa weli cadeyn mowqifkeeda doorashada Hirshabeelle, waxaana hadda muuqanaysa in hawsha faraha lagu qaaday maamulkaasi. Madaxweyne Waare oo la aaminsan yahay inuusan ka qayb ahayn tartanka doorashada soo socota ayaa dhawaan magacaabay guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabeelle, waxaana weli si rasmi ah u howlgelin guddigaasi oo dhaqaale la'aan ka cabanaya. Dhanka kale, sida ay sheegeen saraakiil ammaan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaa lagu guuleystay in waddada isku xiriirisa magaalooyinka Doolow iyo Beled Xaawe ee gobolka Gedo laga soo saaro qaraxyo. Ilwareejyo muhiim ah ayaa warbaahintu u xaqiijiyay in qaraxyadani oo nooca culus ah laga soo bixiyay waddada maalintii Talaadada oo ay taariikhdu ku beegnay 15 bisha September. Waxaa la rumaysan yahay in qaraxyadani lala damacsanaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaashaan la sare Xasan Cali Nuur Shuute iyo wafdi uu hogaaminayo oo halkaasi ku sugan. Guddoomiyaha maxkamadda ayaa gobolka Gedo u jooga maxkamadeynta eedeysanayaal la tuunsan yahay in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ee xiriirka la leh kooxda Al-Qaacida. Al-Shabaab ayaa ku xoogan deegaanada gobolka Gedo, waxayna halkaasi dagaal kula galaan ciidamada shisheeye ee kuwa Soomaaliya, waxayna sameeyaan dagaalo foolka fool ah iyo qaraxyo ay dhigaan waddooyinka. 12 bilood ka hor ayaa la xasuustaa in guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ka badbaaday isku day qarax oo waddada loo dhigay. Dhanka kale, waxaa maanta maxkamadda gobolka Banaadir lasoo taagay 12 eedeysane oo loo haysto kiiskii kufsiga iyo dilka loo geystay marxuumada Xamdi Maxamed Faarax oo dhawaan la sheegay in laga soo tuuray dabaq ku yaala degmada Waaberi iyada oo maxkamadda guddoominaya garyaqaan Cabdulqaadir Maxamed Xasan. Gabadhan oo ka mid ahayd ardaydii ka qalin jabisay sanadkan dugsiyada sare ee dalka ayaa kufsi loo geystay sida ay sheegeen xarumaha caafimaadka ee baaristu ku sameeyey kiiskeeda. Eedeysanayaasha maanta maxkamadda la keenay oo gaaraya 12 qofood waxaana ku jira eedeysane Maxamed Ibraahim Cismaan oo 24 jir ah kuna dhashay magaalada Muqdisho lagana soo qabtay magaalada Cadaado kadib markii uu damcay inuu baxsado. 5 ka mid ah eedeysanayaasha ayaa la fasaxay kadib markii wax dambi ah lagu waayey, waxaana ka mid ah 2 shaqsi oo muuqaal ahaan shabaha eedeysanaha laga soo qabtay magaalada Cadaado. Sidoo kale waxaa la fasaxay milkiilaha carwada uu ka shaqeynaya eedeysane Maxamed Ibraahim Cismaan, damiinkii shaqada ka damiintay iyo ninka shaqada geeyay oo dhammaantood loo soo xiray falkan kadib markii la waayey eedeysanaha.
todoba shakhsi oo uu ku jiray eedaysana maxamed ibraahim cusmaan ayaa la amray in baaris dheeriya lagu sameeyo isla markaana loo celiyo xarunta dambi baarista CID-da waxaana ku jiray shakhsiyaadka baarista dheeriga ah lagu sameyn doono milkiilaha hoteelka mas-uulkii soo dhaweynta hoteelka waardiyaha hoteelka iyo dad kale oo siyaabo kale loola xiriirinaya kiiskani maxkamadda waxaa ku sugnaa xildhibaan xasan macalin oo golaha shacabka ku matala gabadha loo geysta kufsiga iyo dilka sidoo kale ehelada marxuumad xamdi maxamed faarax ayaa ku sugnaa maxkamadda ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya mudane xasan cali kheyre ayaa iska diiday casuumaad ee u fidisay madaxtooyada soomaaliya kaasoo loo soo mariyay xubnaha aad ugu dhow xasan cali kheyre xasan cali kheyre oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha ayaa 25-kii bishii juulaay waxaa xilka ka qaaday xildhibaanada golaha shacabka xilli uu safar shaqo ugu maqnaa magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug siday inoo sheegeen xubno ku dhow ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya mudane xasan cali kheyre madaxweyne farmaajo ayaa doonaya inuu la kulmo xasan cali kheyre oo uu raalli ka ahaa riditaankiisa isagoo kala arinsanaya xaaladda dalka iyo weliba arrimo kale oo soo cusboonaaday kuwaas oo faahfaahintooda weli aan la helin masdar kheyre ayaa ka cudurdaartay dalabka madaxtooyada isagoo ku wargeliyey in uusan hadda diyaar u ahayn kulanka madaxweynaha balse uu dib ka soo sheegi doono haddii uu la kulmi karo iyo kale wararka qaar ayaa sheegaya in xasan cali kheyre uu ka xariisan yahay qaabkii looga qaaday xilka oo la aaminsan yahay in madaxtooyada ay gadaalka riixaysay waxa uuna hadda kulamo hoygiisa kula leeyahay siyaasiyiinta dalka iyo xubno xildhibaano ah oo isaga taageersan musharax madaxweyne xasan cali kheyre ayaa maalmo ka hor ku dhawaaqay in uu yahay musharax ayaa muqdisho ka bilaabay kulamo siyaasadeed oo bilow u ah ololihiisa doorashada madaxweynaha soomaaliya sannadda 2020-ka hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay in fiilooyinka siyaasadeed ee hadda uu xirxirayo in ay dhammaantooda hal meel ku soo biishubanayaan waana in uusan soo laabanin madaxweyne farmaajo dhanka kale madaxweynihii hore ee soomaaliya brofesor xasan sheekh maxamuud ayaa mar kale eedeen culus u jeediyay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo kaasoo uu ku sheegay inuusan ogoleyn heykalka awood qaybsi ee dowladda siduu hadalku u dhigay xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in howlihii dalka oo dhan ay kusoo aruureen gacanta madaxweyne farmaajo isla markaana uu sameeyey kutumasho dastuur siduu hadalku u dhigay waxa uu wax aan la aqbali karin ku tilmaamay in muddo 2 bil ku dhow uu dalka ahaaday ra-iis wasaare la-aan middaasoo ka dhigaysa xukuumadda mid keligii talisnimaa siduu hadalku u dhigay madaxweynaha ayaa waxa uu si cad u baalmaray dastuurka marka laga eega tallaabooyinka uu qaaday tan iyo maalintii la doortay ayuu yidhi xasan sheekh maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey in madaxweyne farmaajo weli uu fiirsanayo xukuumad aan sharci ahayn maadaama baarlamaanka uu meesha ka saaray xukuumaddii ra-iisul wasaare xasan cali kheyre ugu dambeyntii waxa uu shacabka soomaaliyeed usoo jeediyey in ay ka wada shaqeeyaan sidii dalka loogu badbaadin lahaa oo uu sheegay in uu maraya xaalad halis ah oo god mugdi ah ku ridi karta dhanka kale xildhibaamahad maxamed salaad oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ayaa ka hadlay arrimo ku aadan shirka wadatashiga magaalada muqdisho u dhexeeya madaxda dowladda dhexe kuwa dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka banaadir mahad salaad ayaa marka hore rajaxumo ka muujiyey shirkan wuxuuna sheegay in heshiis walba oo la gaaray inuusan ka fuli doonin madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in madaxweynaha soomaaliya uusan ilaa iyo hadda qaadanin go-aan uu doorasho ku aadayo siduu hadalku u dhigay heshiis kasta oo farmaajo iyo madaxda dowladda xamar ku shirsan maanta gaaraan dhanka farmaajo kama fuli doono sababtoo ah farmaajo ilaa iyo hadda ma qaadan go-aan uu doorasho ku aadayo xildhibaamahad salaad oo si aada u mucaarada dowladda dhinac kalena waxa uu soo jeediyay in heshiiska la gaari doono lagu daray 2 qodob oo kale ah muddo cayiman oo doorashada ka bilaabanayso kuna dhammaanayso sidaasi darteed waxaan kula talinayaa madaxda dowlad goboleedyada in qodobada heshiiska lagu daro muddo cayiman oo doorashada ku bilaabanayso kuna dhammaanayso si looga badbaado iska dabawareega farmaajo u qorshaysan ayuu hadalkiisa sii raaciyay xildhibaanka intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan inu soo gaaray wixii warar dheeraada oo soo kordhana waxaa si rasmi ah u heli kartaa shabakada Sirta Media. Sirta Media.